السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تيوان اكسن ميلو الباد يوكتان يولي باسي كستان نولاس عطان كسو دوادا وراركي ودن بيه اي حالة دا جمهورية دا فدرالك سوماليا اي وراركا ريمه دورو شوينكا او ولي عكنان قضا بادات كودا واندون تاو حاكمي دا حالي تبنتانان مداح دا دولة قبل ديادا او لكل ميا وكيلا دا بيش عالمكا dawladda da hoose kulul uga hadashay banaanbaxyaal la rasaaseeyay oo ciidamada Puntland ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen rasaaseyntaas dawladda Turkiga oo baa ka soo saartay xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya iyo sidoo kale to qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo aan xilligan si toos ah halkan idin kaga soo gudbin doono maalmihii la soo dhaafay waxa magaalada Muqdisho kulamo ku yeelanayay qaar ka mid ah madaxda dawlad goboleedyada kulamadaasi oo looga hadlay khilaafka doorashada iyo waliba sidii xal waara looga gaar lahaa caqabadaha ugu gadaaman doorashooyinka kulamadii u dambeeyay ee dhaxmaray madaxweynayaasha Galmudug Jubaland iyo Puntland ayaa fura u noqday shir ay maanta isugu imaan doonaan shanta madaxweyne dawlad goboleed ee Soomaaliya iyo waliba wakiilada beesha caalamka shirka ayaa waxaa laga hadli doonaa sidii looga heshiin lahaa ajendaha shirka guud ee la qorsheynayo in maalmaha soo socda uu dhexmaro dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada dhowr jeer ayaa madaxda dawlad goboleedyada waxa ay shir la yeesheen wakiilada beesha caalamka iyaga oo ka wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada Soomaaliya beesha caalamka ayaa xilligan waxa ay wadaa dadaalladii ugu dambeeyay ku aadan sidii la isugu keeni lahaa saamilayda siyaasadeed ee dalkaasi ay ugu heshiiyaan doorashada Soomaaliya oo wali khilaaf xoogan uu ka taagan yahay waxa ay soo taraya wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo warbixinada ay ka soo saarayaan wadamada beesha la xadisku tilmaama warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay weerar hubiyaal ah oo mar kale toho lagu weeraray xerada xalane ee magaalada Muqdisho ila wariyo ayaa sheegay in hubiyaasha ay gaarayeen ilaa 3 madfac kuwaasi oo qaarkood ku hoobtay xaafadaha ku dhow xerada xalane ee ay degan yihiin ciidamada AMISOM safaarado hay'ado sidoo kale tan ay joogan madaxda maamul goboleedyada qaarkood wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan hal qof oo shacab ah oo ku dhintay hubiyaashaasi kaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Amiin ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe tagay goobta ay ka dhaceen madaafiicda kuwaasi oo baaritaano ka sameeyay agagaarka xayndaabka xalane waa markii labaad oo hubiyaal lagu weeraro xerada xalane tan iyo markii ay soo gaareen madaxweynayaasha maamulada Jubaland iyo Puntland oo iyagu si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dawladda federaalka Soomaaliya ku wajahayso arrimaha doorashooyinka 2021 taasii oo ay u arkaan in aysan suurtagal ahayn waa aragtidooda halka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeynayso in ay yihiin doorashadiid aysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan doorashada waxaana maalmihii la soo dhaafay socday shirar kala duwan iyada oo maanta la filayo in ay kulamo dhexmaraan madaxda maamul goboleedyada iyo wadamada beesha caalamka oo xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay dibadjo ka noqon doonaan dawladda federaalka Soomaaliya waxay aad uga xuntaa falkii foosha xuma ah ee ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag oo ay ciidamada amniga Puntland si ula kac xoog iyo xabad u adeegsadeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi oo sameeyay banaanbax nabadeed ayaa lagu yiri qoraalka dawladda federaalka sidoo kale dawladda Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida shacabkana la dhowro warkan ka soo baxay dawladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli 19kii bisha Febraayo ciidamada dawladda Soomaaliya ay rasaasayeen qaar ka mid ah midowga musharaxiinta iyo waliba taageerayaashooda oo banaanbax nabadeed ka dhigay wadada garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho sida ay iyaguba sheegeen sidoo kale maamulka Puntland ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay in ay rabshadii halkaasii ka dhacay iyagu abaabuleen iyagoo sheegay in deegaanadooda ay ka kicinayaan amni darro iyo dhibaatooyin kala duwan oo xasarada halkaasii ka abuuri kara afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu sheegay in wasiirka qorsheynta ee xukuumadda xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ka dambeeyeen rabshadii halkaasii ka dhacay iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan xilka qaadista baarlamaanka Puntland uu ku sameeyay ay hoggaaminayeen dadkan shacabka qaar kuwa qaarkood sida la sheegay ama ay wararka qaarkood tabinayeen
بنام بحان ايا دولة فضرال كا سوماليا لشاقي ان لوغو تاقير ايا لوغان سوهر جيدي تلابو ينكا يديد مدار ما دورشو ينكا لحريره اي مدحيناها مامولكا بوتلان سعيد عبدالله داني قرح ايا قرد ويتاكا دعاي مغالادة مقدشو ايا عاسمية جمهورية دا فضرال كا سوماليا qaraxan oo ahaa miinadan mooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay laamiga cusub ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaana la sheegay in uu ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya sarkaalka oo magaciisa lagu soo koobay Cali Bariis ayaa ka tirsanaa ciidamada militaryga Soomaaliya waxaana gaari saaruf ah oo uu watay ay miinada nooca suubuda ah ku qabsatay laamiga cusub ee degmada Daynile gaar ahaan agagaarka ceelka Efes gob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa sidoo kale too ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah ilaalada sarkaalka waxaana goobta tagay oo meedka iyo dhaawacyada qaaday ciidamada ka tirsan militaryga oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn halka uu qaraxu ka dhacay wali ma jirto cid si toos ah uga hadashay oo ka tirsan laamaha amniga iyo maamulka degmada Daynile ama gobolka Banaadir ba dhacdadan la sheegay in uu sarkaalkaasi ku dhintay waxa uu qaraxani ka mid yahay qaraxyada maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa maalmihii u dambeeyay isa soo tarayay baaqyada ka imanaya wadamada beesha caalamka iyo saaxiibada ay leedahay Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay walaac ka muujisay is afgarad la'aanta hannaanka doorashooyinka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen intaasi ay curyaaminayso rajada laga qabo hormarka dalka Soomaaliya iyo waliba gaaritaanka nabad iyo barwaaqo waxa ayna ugu baaqeen dawladda federaalka iyo waliba dawlad goboleedyada inay wada jir isugu yimaadaan ayna xaliyaan muranka u dhaxeeya waxaan ka walaacsanahay in is afgarad la'aanta ilaa iyo hadda ka dhex jirta danayaasha arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ay carqaladeynayso rajada dadka Soomaaliyeed ay ka qabeen horumarka dalkooda iyo waliba sidoo kale to in la helo nabad iyo barwaaqo mar labaad waxaan ku marti qaadaynaa dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka inay isu yimaadaan oo ay ku xaliyaan mar labaad waxaan ku marti qaadaynaa dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka dawladda federaalka inay isu yimaadaan oo ay ku xaliyaan khilaafaadka wada hadal loo dhanyahay oo wax ku ool ah oo salka ku haya is afgaradka la gaaray 17kii September 2020kii waxaanan xoojinaynaa muhiimadda ay leedahay in la qabto doorashooyinka dib u dhacay ee wadanka Soomaaliya iyadoo oo aysan imanin dib u dhac labaad waxaan markale ku celinaynaa taageerada aan siinayno saaxiibadeena iyo walaalaha Soomaaliyeed iyo dawladda si looga gudbo ismariwaaga sida ugu dhaqsiyaha badan dawladda Turkiga ayaa ka mid ah dawladaha taageerada ugu badan siiya Soomaaliya waxa ayna muddooyinkii u dambeeyay tababar kala duwan siinayaan ciidamada Soomaaliyeed kuwaas oo loo bogay tababarka ay siinayaan iyo waliba hubka qaybihiisa kala duwan ugu daray dawladda Soomaaliya kuna taageeray.